iyadoo maanta xisbiga mucaaradka wadani uu lahaa ololaha isu soo baxa doorashada madaxtooyada somaliland iyo taas beddelkeed xisbiga wadani waxa uu maanta sameeyey inuu dareenkooda la qaybsado dadka jilicsan kuwa baahan iyo weliba dadka xanuunsan iyo ku jira cisbitaalada iyadoo xisbiga wadani uu dadkaasi gaadhsiiyey deeqa isugu jira neefaf geela xoolo iyo weliba deeqa raashin ahba cisbitaalka mandhe ee magaalada burco oo goob lagu daryeelo dadka qaba cudurka dhimirka iyo waxay mas-uuliyiin ka socota xisbiga wadani ay maamulka cisbitaalkaasi gaadhsiiyeen neef geel oo loogu talagalay in loo qalo dadka qaba cudurka dhimirka xogayaha arrimaha gaarka ee xisbiga wadani xuseen asad iyo ayaan cali xuseen oo ka mid a madaxda xisbiga wadani oo halkaasi ka hadlaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan waxaan siinaynaa dhakhtar maandhe ee burco dhakhtarka dhimirka dadka jiifa ama la daryeela ee jooga in xisbiga wadani annagoo ka soconna anigoo ah xogayaha arrimaha gaarka ah xuseen asad iyo ayaan cali xuseen anwar sheekh cabdalle iyo ikraan waxaan guddoonsiinaynaa guddoomiyaha dhakhtarka maandhaye awrka hilibka ah oo xisbigu ugu deeqay in maanta ay ku qadeeyaan jiifka jooga dhakhtarka maandhaye burco maanta waxaan joognaa cisbitaalka maandhaye waxaan mi joognaa dhimirka aha qotog dheer sida uu guddoomiyaha maamula hore u sheegay waxayna awrka ugu deeqnay danna xisbiga wadani waxaan kaloo idin eegaynaa sidaad hore wixii imika aad korka ka taabatayba inaan nahay xisbigu reeyey ee keenay ama soo xusay dadka dhimirka ah annagu haddaanu wadani nahay waxaan rumaysannahay xisbigu inuu dadka somalilan jooga oo dhan ka xanuunsanaya ka aan xanuunsanayn mid waliba waa somalilan kanaa maanta liita marka waxaanu garannay iyagu inay mudan yihiin in la daryeelo horta markaanu haddii ilaahay yidhaahdo aanu qabsanno maamulkana aanu waddanka qabsanana annaga waa qodobada ugu horreeya wax ka qaban doono dadka dhimirka ah dhalinyarada ciidamada siduu madaxweynaha iyagu hore u sheegu yiri 250 ayaan mashaarkooda u kordhin doonaa waxa weeyaan waxyaabaha badan ee ugu horreeya intuu liidato horta in kor loo soo kiciyo qaar ka mid a dadka qaba xanuunka dhimirka iyo waalidiintooda wakhtigaasi ku sugnaa gudaha cisbitaalka maandhay ayaa ka dareen celiyay deeqdani xisbiga wadani soo gaadhsiiyey waxaan dadka ku boorinayaa inay ka warhayaan dadka dayacan dhimirka ah meel suuqyada wareegaysanayeen cid lahayn hoy lahayn gidaarada hoostajiibsa dadka dayacan aad iyo aad looga warhayo madaxweynaha mustaqbalka ee nagu soo socda ee gobolka tog dheere burca imanaya ee maantana kusoo muuneeyey awrkaa loo qalaya dadka annaguse guriga dadkii noo jiifaanaa ka qaylahay dowlad khayr qabtaha nooga dhigo cabdiraxmaan ciro ilaahay kor ha u qaado agaasimaha cisbitaalka maandhay ee magaalada burco naasir maxamed ayaa dhankiisa u mahadnaqay xisbiga wadani aad iyo aad ugu mahadcelinaa xisbiga wadani oo noo keenay awrkan runtii wuxuu ka mid yahay dee xisbi qaranada ka jira waddanka lakiin waxay noo keenaa awrkii ugu horreeyey ee naloo keenay geel ba'ah xisbiga wadana noo keenay aad iyo aad baan uga mahadcelinaa ilaa madaxdiisa ilaa majihiisa dhinaca kale mas-uuliyiinta xisbiga wadani ayaa si ay u soo bixiyaan deeqo noocan oo kale ah safarra ugu baxay deegaana hoos imaada gobolka togdheer iyadoo ay xusid mudan tahay inay wafdigaasi ay kala ahaayeen saddex wafdi oo ay kala hogaaminayeen hogaamiyaha xisbiga wadani xirsi cali xaaji xasan madaxa kaambeynka ee gobolka togdheer ibraahim yuusuf jirde iyo guddoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka togdheer maxamuud xasan saleebaan doob iyadoo ay saddexda wafdiba ay kala tageen deegaano kala duwan oo ka mid a deegaanada hoos imaada gobolka togdheer wa maxamed ibraahim british tv-ga qaranka somaliland